hadallo toos ah uo ku aadan markaasi dagaalka gobolka sool sidii loo taajin lahaa iyo colaadan uu mudada sanadihii ugu dambeeya soo jiitamaysa maadaama jiraan xaalada adag oo ka dhasha dagaalada halkaasi ka dhacay iyo tilaabooyinka kale ubaahan xiligan in la qaado maadaama jiraan isbedelo waaweyn oo dhinaacyadani sheegan in loo baahanyah xilligan in lagu gulaysto kamiro dhalintooda dadaalada ugu badan arintaa lagu bixinayo iyo qorshaha dhinacyadan ay dabada ka reexayaan ayaana mid marba marka ka dabeysa sii xogeysanay kaasiu xiigan gala alka ugu sareysa isla markaana intaugu badandinacaa dadaalo xogau bin

iyo sidoo kale fulinta qorshayaasha gaarka dhinacyadan ay u baahanyeen inay kaga fiirsadaan dadaalada sonna noqonaya ayaana midbarba marka ka dambeysa sii xoogeysanaysa taasi oo saameyn awanaagsaneen ay ka dhalatayinta ugu badan dhinacyadan ay tilmaameen inay u baahanyeen la-imaashyaha qorshe ay doonayaan markaan inay kaga faaideystaan fursadaha muhiimkae xilligaan jira iyo sidoo kale kashaqeynta sidii looga fogan laha waxyaabaha abuuri kara xaaladu xilligan inayisbadasho jaawiraerka xooggan ee taagan iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka dhalan kara arinta ka taagan gobolka sol ayaana loo arkaa xilligaan inaytasababta ka dambeysaingaraadka goodeeb markaa dhinacyadan u weydiisto galabka xasaasiga ee ku qatoba arrintan maadaama jiraan waxyaabo badan oo u baahan xilligan in laga fakaro isla markaana mustaqbalka dadka deegaanka dhibaato weyn ku haya xubnaha ka tirsan mas-uuliyiinta beeshan iyo sidoo kale qaar ka mida dhinacyada kale arrintaa danaynaya ayaana xilligan waxay sheegeen inay ka go-an tahay kaadida tilaabo walba oo lo arko inay muhiim tahay iyo sidoo kale qorshaha gaarka ee kaga fogaanayaan waxyaabaha horsadi kara xaaladu inay si wen isku bedasho dhinacyada ugu badan ee ka tirsan mas-uuliyiinta somalilan iyo sidoo kale qaar ka mid a labada shaqsi ee markaasi ka dambeeya in garaadka guud ee beesha dhulbahanto u dalbado wadahadala uu somalilan iyo dhinacyada kale la yeelanayo ayaana kusoo beegmaysaa xili xasaasiga oo xaaladu si weyna isku badashay inta ugu badan dhinacadana ay qaadayaan tilaabooyin kala duwan oo gaara kuwaasi oo saameyn aawanagsaneen ay ka dhalan karto qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale markaasi soo gabagabaynta waxyaabaha dhinacadan ay ubaahayeen xilligan inay ku guulaystaan ayaana mid saameyn aawanaasaneen ay ka dhalan karto garaad jaamac garaad cali aya somalilan si toose u weydiisanaya in la furo gogol nabadeed taasi uu xal looga gaarayo wixii dagaalka gobolka sool ka dhacay ku saabsan iyo sidoo kale kaadida tilaabooyinka kale u baahan in diiradda xilligaan la saaro si gaara madaxweyne muuse biix cabdi ayuu u sheegay in ciidamadu u u ka dulqaado dadka shacabka ee ku nool deegaanada gobolka sool si markaasi labada dhinac wadahadaladooda u noqdaan kuwo toosa maadaama waxyaabaha ugu badan ee diiradda la saarayo iyo qorshayaasha dhinacyadan ay u baahayeen inay ku guulaystaan barintan ay ku saleysan tahay qaadida tilaabooyinkan iyo sidoo kale dejinta qorshaaasha kale dhinac a doonayaan inay kaga faa'iideystaan fursadahooda ayaana mid barba marka ka dambeysa sii xoogeysanaysa taaso u muuqata saameyn horle inay kala kulmi karaan waxyaabaha ugu badan ee diiradda la saarayo iyo qorshayaasha dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan ayaana loo arkaa inay tahay mid saameyn a wanagsan in ay kala kulmi karaan xubnaan inkastoo garaadkan horey uu isaga diday wada hadalka somalilan iyo sidoo kale gogooshii nabadeed la dhigay oog haddana waxaa muuqata markaan inuu dib u midacsanayo fursadihii horey u dhaafay iyo sidoo kale markaasi in dagaalkan uisan sii socon karin maran inuu sitaasi somalilan u weydiisto qorsho markaasi nabad iyo xasilooni ay doonayaan gobolkan inay kaga dhacdo maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasoo si gaara dhinacadan ay kaga fakarayaan qaadida tilaabooyinkan iyo sidoo kale dejinta qorshaaasha kale gaarka dhinacadan ay u baahayaan xiligan inay ka fakaraan ayaana mid sii xoogeysanaysa marba marka ka dambeysa taasi oo saameyn awanagsaneyn ay dhinacyadan kala kulmi karaan qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale tilaabooyinka dhinacadan ay doonayaan inay ambaqaadaan ayaana sidoo kale lagu tilmaamn tahay mid ubaahan inay si wena kaga fakaraan markaan istraatiijyadeen ay dajinayaan waxyaabo markaan ay doonayaan inay kaga fiirsadaan maadaama carqalad xooggan arrintan ay kala kulmi karaan sidoo kalena xaaladda y u muuqata inay tahay mid saameyn agunasanin u horsadi karta dhinacyadan mana ahan markii ugu horreysay oo garaadada huwanta khilaafkooda uu sababayo qaarkood inay cods u diirsadaan somalilan laman ogo in dowladda madaxweyne muuse bi cabdi ay aqbali doonto qorshaha ku aadan wada hadallada garaadkan uu ka dalbanayo iyo qaabka xaaladda xilligan ay noqon doonto maadaama haddii garaed jaamac garaad cali wada hadal u la fara somalilan gebi ahaanba kooxa huwantamu u dami doono isla markaana somalilan ay si toosta gacan kuhaynta deegaanadan ay ula wareegi doonto inta ugu badan garaadkan ayaa ahaa shaqhsiga hor taagnaa wada hadallo nabadda lagu raadinayo somalilan iyo sidoo kale kooxaha huwanta inay galaan maadaama qaar ka mid ah garaadada horey ay dalabkan markaas u aqbaleen balse isagu uu ka hor istaagay xili uu markaasi kasoo horjaday in dhanka somalilan loo qaado tilaabadan qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale dejinta tilaabooyinka kale gaarka ey u muuqdaa inay xaaladdu isku bedeli karto ayaana mid saameyn awanansanein ay ka dhalan karto maadaamawayaaba ugubadan ee diirada la saarayo iyo qorshayaasha dhinacadan ay u baahan yihiin xilligan ay ku guulaystaanba ay ku salaysan tahay markaasi laga fogaado waxyaabaha qaarkood ee markaasi sida gaarka dhinacdan e arrintooda diiradda ugu saarayaan madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan muuse biixi cabdi ayaa horey wuxuu u sheegay gobolka soldadka ku nool inay u baahan yihiin markaste dhexdooda nabadin ay ka dhalatay lagana fogaado waxyaabaha horsadi kare xaaladoona isbedeli karto maadaama tillaabooyinka ugu badan iyo qorshayaasha sida gaarka dhinacadan ay diirada u saarayaanba arintan ay tahay mid qoysaysa lagana fakaraya jiritaanka taqbalka dhabtaee dadka deegaanka gobolka sool iyo sidoo kale markaas laimaanshiyaha qorsho buuxoo dhinacadan ay u baahayeen xilligan si wada jira inay kaga fakaraan qaadidda tilaabooyinkan iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha kale dhinacyadan ay markaasi kaga shaqeynayaan in markaasi nabadda iyo xasiloonnida gobolkan ay markaasi diiradda ku saaran ayaana ah mid muhiim o ah markan in dagaalka lagu soo gebangabayo agaag daawdyl waxaad la socotaa wararka janalkan dalmarnas qeybihi ore e warka ay daaways markaagno rasul wasaaraha xukuumada fderaalk soomaalia xamse cabdi bere ayaa qaaday markaas tilaabo xasaasiy dowlada qader xiriirka kala dhexey somaalia sare logu qaaday kadib safaro iyo sidoo kale booqasho rasmi alkaas ugu jooga raal wasaaraha soomaalia mas-uulin ka tirsan dowlada qadar ayaa siweynla kulmay markaa maxral wara xukumada feralka soomaala xamse cabdibere dhinaca kale waxana kawada adleen iskaahiga lagaada dinac sid aldi iaa